wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland cabdiqani maxamuud caatee fariid oo hortaga guddida joogtada ee golaha quurta ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada maxaabiista ajaanibta ee dalka ku jira iyo sababaha ay ugu xidhan yihiin. Waa kan wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya. Haddaan soo qaato maxaabiista guud ee dalka ku jirta, waa tiro khaas oo xukuumad ahaan u khaasa, mid siyaasiya jiri karto la odhan karno tirada maxaabiista ee ku kala jira xabsiyada dalka ee aan ajaanibka ah. Waxaa ku jira 28 maxbuus oo Itoobiyaan ah, 7 maxbuus oo Yemeniyiin ah. Marka wadarta guud waxay isku noqonaysaa 35 maxbuus. 28 maxbuus ee maxaabiista Itoobiyaanka waxayna soo geliyaan dibtooda ugu badan ee ku eedaysan yihiin, waxay u badan yihiin maandooriyaal. Marka waxaa ka muuqanaysaa xadkaana keenaya ciidankeen booliskiinu aad bay ula dagaalamaan dadyoogaas. Haddaan eegno xaaladda da'yarta sharciga khilaafta, iyaguna aad bay u kordhayaan xabsiyada iyo saldhigyada ku kala jira, iyadana siyaasad cad baan insha allah ka leenahay sidii dhalinyarta loo yareyn lahaa. Waxaana yareyn karo markuu maxbuuskii amba ilmaha yar uu galo xabsigii, inuu dee aqoon kala soo laabto xabsigii isagoo aqoon leh dadkii kusoo laabto. Waanagana higsigeyga samaynay inaanu jaamacaddii Bedel iyo waxbarashadii kor u qaadno maxaabiista. Marka insha allah waxaan rajeynaynaa inaanu qof damo xabsi gala, aanu rajeyn mar dambe inuu xabsigii aanu galno uu aqoontii uu soo bartay uu ku shaqaysto haduu la yidhaahdo. Waxaanu kobcinaa aqoonta bahda cadaaladda, gaar ahaan dhanka xuquuqda carruurta. سايب شفاء محمد ستار تي في.